دبل حوق دلك عبد الله علي عمر ايا الله هركين محكمه الدرجه كواد عيدمده قلب كسيده الصوماليا وعلى عسكري قال الله استا دلك مرحوم ملك محمد او اه دقنا عصته كان قنا سنه سحل قاسي دقمده ولا وين قبل كشبه لده هو سي 23 مي سنه كان اذا سنه مد بحثه hay'adaha amniga ayaa xafiiska xeer ilaalinta 1 agosto ee sanadkan waxa ay weydiisteen garsoorka in la siiyo warqad lagu soo xiri karo Cabdullaahi Cali Cumar oo baxsad ahaa waxa ayna xilligaasi aqbashay maxkamadda codsigii dacwada eedaysanahani dabla xoogga dalka Cabdullaahi Cali ayaa ugu dambeyntii soo galay gacanta ciidamada amniga 28 bisha September sanadkan waxaana lagu wareejiyay gacanta xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib codsatay in 16 bishii tagtay in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah Cabdullaahi Cali Cumar waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga dacwada 7 kadib ugu dambeyntii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogasho ku xukuntay dabla xoogga dalka Cabdullaahi Cali Cumar oo ah qisaasta marxuumada Maleeke Maxamed.